رئيس الوزراء حكومة الصومالية حمزة عبد البر ومعانت خطبات أما هذا الكجيدي مناسبة دهفرك مبادئ ده نبضها هي صوماليا هي أكاها اللي قد بردو راهوكوغة تمارمها نبض قليا ده عالمك هي صوماليا كولان كان وحاقوا بجوكا حبنكا كالسعودة هيا ده الدنيا ده وقابل سن عرمها نبض قليا ده هي أمانكا وحانا كميدها هيا ده أمانكا وقابل سن قرامة ده مدوبي ورور كميدوغ أفريكا وكيل كسعودي إياسيدو كلا ورور كلا أوشيكتا إني قرصور أما عدالة ده يوهين قلالاسا الدنيا ده كدعا رئيس الوزراء حمزة ayaa dhamaan urrada heerka caalamiga ah ee dunida ka jira waxa uu sheegay in ay sheedda kore ka daawadaan qalalaasaha iyo isku dhaca wadamada caalamka laakiin nasiib darro waxa aad moodaa bariyahan dambe in waxa soo dhan laga talaabsaday oo dunidu u sii socoto dhinaca jungle law dad hagaas loo siiso oo laga guuray dhamaantood in waxaan oran cagta la mariyo cid kasta oo miir qabta oo adduunka joogta meel kasta ha joogto qaarad kasta ha joogto maanta waxaa haya warwar iyo cabsi in dunidu ay u noolaato sida ay xayawaanadku u nool yihiin oo midka xoogga badan uu cuno midka tabarta daran meeshaas loo sii socdaa cabsi weynaa jirta markaad fiiriso waxaan maraynaa xilli ay dawladdu fakarto kaliyad oo ay deedna ayada oo aan dib ugu noqonin xeerarkii caalamiga iyo maxaa ka jira maxaa laga yiri midna aan oran inay ciidamadeeda iyo diyaaradaheeda iska kiciso inay dawlad kale oo meel degan ay weerarto oo deedna ay ummad ku baabiiso oo ay deedna qayb ka qabsato oo aan deedna waxba la oran karin ba oo deedna arrintaasi ay effect garaysaa caalamka oo dhan oo ay food insecurity ku rido hadal caalamka ayaan maraynaa waxaan maraynaa xilli dowlad kale oo dowladda 14-aad ama ciidamadeedu ay ka yihiin oo technology-ga adduunka oo dhan haysata oo dawladihii ugu waaweynaa caalamka waxoodii oo dhan ay ku daldaleen hadday hub hayeen iyo hadday xool hayeen iyo hadday dhaqaale hayeen iyo hadday siyaasad hayeen intaba ay ku taageerayaan inay shacab miskiina oo meel ku go'doonsan oon dawlad lahayn oo derbiyo u dhexeeyaan oo distance xataa dhul oo ku carara aan lahayn oon geeda u hoos gala lahayn inta ku duusho had koocad dadkoo dhan oo eegaya adduunka oo dhan oo fiirsanaya in caruurtii iyo hooyooyinkii dumarkii iyo isbitaalladii iyo iskuulladii dhammaantood dhul kala dhigay oo aan laba isweydiin haddana laba aan isweydiin oo la yidhaah biyo la siin maayo oo cunto la siin maayo oo dawo la siin maayo oo laga hadli maayo halkaasaan maraynaa ra-iisul wasaare xamse oo hadalkiisa sii wata ayaa tusaale u soo qaatay dowladda ethoobiya ee aan dariskan ahay damaca ay damacaysay biyaha iyo badda soomaaliya oo uu sheegay in hay-adaha garsoorka caalamka sheegta inaysan weli si qoto dheer ama il gaar ah aysan ku eegin waxaan maraynaa xilli dowladda aan dariskan ahay ee ethoobiya inta iska riyooto ra-iisul wasaarahooda uu yidhaahdo soomaaliya baddeeda iyo dhulkeedaan qabsanaa ama xoog baan ku qabsanaa ama xeelad baan ku qabsanaa deedna intuu nin tuulo jooga u yeero uu yidhaahdo hoo ii saxiix uu qaraf ku siisto dhaho deedna waddan dhan oo soomaaliyeed soomaali la yidhaahdo oo la yaqaano oo weligii soo jiray inuu diiday inuu afkiisa ka sheego inay waddankaas inuu ixtiraamayo sovereigntigeeda iyo territorial integrity-geeda xataa intaas inuu afkiisa ka gooyo oo diido inuu dhaho oo caalamku haddana eegaayo oo la isweydiinayo ma lagu qoraa intaas iyo laguma qoro la isweydiinayo ayaan joognaa caalamka hadda maanta aan marayno caalamka noocaas inaad soo keentaan principle of peace way qurux badan tahay laakiin waxaan ka cabsan peace-ka aan wada raadinayno ee annagu ka dhiganay haddaan soomaalinahay programiska ugu waaweyn ee xukuumadda lixdeeda tiir mid ka mid ah waxaan dhahnay soomaaliya
or peace with itself and peace with the rest of the world. Anagu halkaas ay peace ku naga taagnaa inaan program ka dhigano qayb dhan oo xukuumadu soo dejiso oo manifestadii madaxweynaha oo xukuumadu soo dejiso oo deedna baarlamaanku asixiyo oo aan program ka dejino oo wasaarada loo sameeyo oo aan ka shaqeyno oo aad adkeyseen. Ra'iisul wasaare sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhameystirka dastuurka dalka iyo sidoo kale ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya in dawladda Soomaaliya ay ku hoolan tahay si ay nabadgelyo hesho. Wiilkaygiiyo, hee, isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ile, haba u labay Soomaali Sudanese. Soomaali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet adeega adeega.